Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Mudan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay dadaal badan ku bixinayso sidii loo mideyn lahaa canshuurta dalka. Wasiir Beyle ayaa sheegay in si siman loo bilaabayo canshuurta dalka oo dhan si aanay u imaan khilaafaadkii hore oo kale ee ay ganacsatada ku doodayeen in keliya Muqdisho laga qaadayo canshuurta iibka. Waxa uu sheegay in marka laga reebo Soomaaliland, inta kale ay wadaan kulamo ballaaran oo ku aadan mideynta canshuurta dalka. Wasiirada maamul goboleedyada ayuu sheegay inay yeeshaan kulamo joogto ah oo ku aadan sidii loo mideyn lahaa canshuurta dalka, maadaama hadda dowladda ay canshuur ka qaadayaan magaalada Muqdisho oo keliya. Shir ay bishii Maaj ku yeesheen magaalada Muqdisho wasiirada maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa looga hadlay dardargelinta arrimaha hanan qaadista canshuurta dalka iyo sidii loo mideyn lahaa. Xamdi Maxamuud Maxamed Xamdi Xiis, TV Star magaalada Muqdisho.